والله نظافة الضياع أحمد بلاد مقالة الجوهر يا عاصمة غير شبه لكور لو قاضي وحان وجي وكواد الله لقى بلاد حافظة هنت وذا قار أهان سوق وين مقالة الجوهر دين عقرون كوبادة عتا استاديو مشونقل حافظة هنت وذا مسؤوليا كترسن مامل قبلات كهير شبه لقدوميها مامل قبل كشبه لها دحي مامل قدقمة الجوهر ورك هوين كاين دالين يارد ايا قيب كت اها والله نظافة ما انت لقى بلاد مقالة الجوهر يا عاصمة غير شبه لك duq magaalada Jowhar Saalax Muude Cali ayaa bulshada reer Jowhar ugu baaqay in ay qayb weyn ka qaataan ololaha nadaafadeed ee roobkii oo nagu soo dhaw deerta sababtoo ah marka hadii aan nadaafada aan la helin waxa imaanaya cudurro sida darteed waxaan maanta anoo ka faa'iideysanaya leeyahay bulshada reer Jowhar een waxa aad muhiim u ah in nadaafada aad ka shaqeeyaan maalin waliba in gurigaaga hortiisa lagu xaqo suuragal maaha ada iskala gurigaada fartiisa gees haaq gobolka ee kan degmada Jowhar ayaa tilmaamay in haweenka ay qayb weyn ka qaataan nadaafada iyo bilic soo celinta magaalada Jowhar maanta waxaanu socdaa olole nadaafadeed ololahan waxa ka horeeyay olole kale oo haweenka ay hor u gudeen oo afarta xaafadood idaacadaha iyo meel kasta aan ku sheegayna inay nadaafad dar ka jirto magaalada oo loo baahan yahay in la iskaalmeysto hore ayaan u sii sheegnay oo aan doodeed u ahaynay gabdhahaynana maalintii ay arinta dawladda ka baxday meeshan ilaa iyo hadda wax naga dhinta maahan wax naga maqamaalaha sidii u taagan yihiin waxaan rajaynaynaa xuquuqda ay leeyihiin in Ilaahay tusiyo bismillaahi raxmaanir raxiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa amaanta farxad weynoo ah inaan nahay ummadda u dhalatay gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan degmada Jowhar waxaa gaarkayga fadhiya Neere Cabdulxuyow oo ka mid ah inamada gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa maanta socda lugta uu ku marayay qayb ka mid ah magaalada Jowhar si loo xaqiijiyo nadaafada iyo bilicda ayaa sheegay in maanta ay bilaabatay in ololaha nadaafadeed si toos ah in ololaha nadaafadeed ay sii socon doonto inta laga xaqiijiyo in bilicda caasimada Heer Shabeelle ay soo noqon doonto waxaan rabnaa markii in nadaafadaas ay socoto in hadda waxaan joognaa maanta maalin arbaca inay taa u maleeyaha inaan hadduu ilaahay arbacada kalena aan ka qabanno horseed iyo oktoob meesha la yiraahdo Wulashiiq intii ay noogu suurto gashay idana meelaha ugu muhiimsan inaan ka qabanno ee wasaqda ah urihaaya magaalada jidadkeeda iyo diliska dhibaataya ayadana sidoo kale waxaan rabnaa geed yahuudada ku yaala guri kasta qofkii geed yahuud ugu yaalo inuu wax qabto intaasi qofku wax ku maqli weyso ee ku qaada weyso waxaan u sheegaynaa waa digniin hordhac waxa shaqadaas qaba doono maamulka degmada oo qabo gudoomiyaha ugu horeeyo iyo taliyaha saldhiga iyo waxa qaba doono inta kale oo ku shaqada qofkaasi waa la soo xiraa waana la ganaaxaa hadii fulintiisa Liwaan Cabdulle Maxamed Liwaan Lakiman Star TV Jowhar